اسماعيل هوشيس وحي كبلا بنتي إنو أدريس كددكي وكو أحا أي إيهو عداديان أو أي حلقاسو غرسيان أو أي تليفانا دي إيهو حيابيه وكلو حديدي يونانا كاقموايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي مالك استعدون كجوكتان واكين سيكيو إذن الله اسكو صنقض وناكسن أولي بحيث اللي بحنكوري جانيا عديقو عاف ماتقا من أصول لابطي سيدانو عاف ماتقا بارتاد وصول لابطي ولي بنا أي مالين تيدو آديادو في عانتا ينكوري جانيا أنا دلمتاي وديقو عاف ماتقا بأصول لابطي ويهي سيدا أدكا أركتيد با تايم نالك مركلا واحن كهلي أرنتي ولالكين إسماعيل وحا صو هذا الشي إسماعيل في ملكي سيقف كميد أهولاشي بل أينو دقي سنو حلي إلا بو حيتري من تكلا فيديو جي إسماعيل أنك سميه كتب وحصاب حي خارف ربنا وكمانتي وكسو قراي بين لو باتهاي تبرع بعد وضع محيس ذن بل هرت أينو دقي سنو إسماعيل ولا شيء وحاء كسو جوابتي يو كليب كي أن صوت دبي هدي أم بين كشيء جي محمد برخد إسماعيل دنن إن هوشي سو ما حمدي مكبلا بنتي وحي سعوتان مدو سندية سدح بلوضة حسي يشي هس إمكا وقاضي مختار داوز أيا وحي نقوتي مدقل كشي دماء قلوب تومد الصوماليات حدبا إسماعيل محمد برخد إسماعيل دانان وفنان كيني وفنان صوماليات وحو كسوغنا مدى سديد سناء ودن كي سويدن أبتر سديد سنة كدب إسماعيل وحو وحيامي ودن كمريكنك isagoo markaa ahaan ka raadsanaya ee sharci bacda baba oo 8 da sanadood ee uu joogay ee dalka Sweden una wax sharci lahayn aan Mareykanka markuu galay qeyrkii buu wax la qabay wuxuu ka gudbay dalka Mexico tan isbayd markaa ahaa soo baxay Soomaali oo dhan qof walba oo meel ku cadilnaana uu isku dayay inuu ka faa'iideysto janiska een Ismaaciil markuu tagay ee waddanka Mareykanka ee uu ka gudbay xuduudii Mexico ee waxa qabtay ilaalada Mareykanka ee xuduudaha kadib waxa lagu xiray ee gobol la yiraahdo Luciano et after 3 days marka ay dadku ku jiraan ee goobta ee ay ku xidhan yihiin immigrationka een waxay wacdaan qof walba addresska uu haysto iyo qofka uu rabo inuu ku dego dan Ismaaciil hawshiisu waxay ka bilaabantay inuu addresska dadkii uu ku ahaa ay iyagu cadaadiyaan oo ay halkaas u gaarsiiyaan oo ay taleefanadii iyo waxyaabihii uu kula xidhiidhiyay oo dhan ay ka qaban waayeen waatahay dabcan dhagihiinu way maqliyeen walaashayna waxa ay ku hadashay social media sidiisaba waa taqaanaan caadifad qabiil laga ma waayo walaalkeen markan arinkiisa ka soo hadlay dad fara badan oo commenti ku rafanayo laha beembad sheegaysa waa lagu soo diray maxay sidan inta sanan social media ha joogo waligaa qof fikradiisa kuma shaqeeyo nin fikradiisa social media ku joogana arinkaana waxaan u soo galay ka youtuber nimo markii laga soo tago ilaa youtuber baan ahay oo falanqada waa lagu yaqaanaa Soomaali ninki falanqada u bilaabana madaxweynaha arinkiisa duu yimaadaan ka soo hadla markii laga soo tago falanqada arinka walaalkeen aniga waxaan u damqaday maadaama meesha asaga uu galay aan galay marxaladdu hadda ku jiro aan ku soo jiray ayaan dareenkayga ku cabiray runtaan ogaana way la wadaagay hadaba kuwii commentiga ku rafanayay dhigiinu hadda clear bayeen baan u maleynayaa kuwii lahaa waa beenti addresska cidna kuma dhageysan hadda dhigiinu dhukay ma laha u maleynayaa sax taasi waxay sababtay Ismaaciil halka imika uu taagan yahay inuu toogo hase yeeshee annagu waxaanu aragnaa qadarka Ilaahay hawshaneeyay inay ku socoto ee wixii Ilaahay keenay mar leebaba een laga ma gudbi karo de Ilaahay oo hawsha dhameystiray mooyaan een markaa ee baxda warbaahintu waxa igu soo booqateen ina ogaataan in xugta dhabta ah ee Ismaaciil dhanan bacda maaba ee dadka Soomaalidu qof walba dhinac ula kacay hawshii 24 bisha ay ugu dambeeyay ayaan ay damaanad fanaankan aad ogaan tihiin waxa jira fanaaniin ka soo jeeda magaalada Boorama oo ku nool dalka Mareykanka ee fanaaniintaasi ma u tageen Ismaaciil ان عمران او اد بدو ما سنتي ولال
إن ويترى فنانين إن لحيبة أما قبل كوكسو تشيدا كسو تشيدا دقن وطن كمريكان كا حسيا شيء ما ترى قف أنا جانا لصو حريري مسج ترى قف أن أوران كروا فنان أو أنت إسماعيل بوميل كجلي ما جرانيو واتهاي مرلا بعد دقيه إنه سفي عم بيقوم غلين بقوم لين يا ولاشين وحكوا هالليسو إسماعيل دنا ولاشي ويان قذب كلبات أن مالين تكهلي وأن فنانين تا إسماعيل كوهيب تأها oo mareekanka kusugnaa am ku tufay oo commentiga aad ku soo qoreysiin ma lagu soo diray dhageyso aniga markaan soo fariisanay YouTube-keyga aan barnaamijka hadlayo barnaamijka dhankasta anigoo ka soo fiirin ma soo fadhiisto dhageyna fur hadaba ahayn ina social media ka arko iyagoo ka jawaabaya xataa dadka gacanta ku haya hawsha Ismaaciil markan weydiyo ima sheegan in xataa xidid la leeyahay Ismaaciil fanaan buu ahaa een fanaan international waha een wuxuu ahaa musician ee wuxuu ahaa in yar oo dhalinyaro ah oo fankiisa kor u qaaday isagoo aanay cidna taageereynin een Ismaaciil wuxuu ahaa nin dhaqaale haysta isku filan een meel wax dhigtay een anigu ayaan ahaan ma qabo een inay jiraan dad Ismaaciil dhaqaale ku caawiyay hadii ay jiraan dad iyagu dhaqaale urursaday oo iyagu haysta hadii jiraan Ismaaciil waxaan leeyahay dhaqaale uu u baahneen laakiin wuxuu u baahnaa in la taageero in waqti la geliyo in looyaradiisa iyo dadkiisa lala xiriiro oo aan helno dad wanaagsan oo looyaro wanaagsan u qabta oo dhaqaalaha ay rab ay u rabo looyarku anaga iyo looyarkan xiriirsiya anagana dhaqaalaha u dirsanayna hadii iyo goor laba wixii kasto loo baahdo anaga u dirsanayna Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeedna fanaan buu yahay Ismaaciil Maxamed Barxad Ismaaciil Danan askarsanaha gabadha Ilaahay codkeeda u daayay hadaba walaashi macaan baa wax kasta kaleer idan kaga dhigtay hadaba marka la idinku celinaya kuwii commentiga ku rafanayay ee lahaa waa beentii ee lahaa waxaad ceebeenaysaa fanaaniinta ninkan ku heebta leh waa lagu soo diray baqbaq wixii ku hayay aan idin sheego hadaba kaleer aan kaga dhigo aniga social media fikirkayga ayaan la dhex yimaadaa falanqadana waxaan ahay Soomaali ninku u bilaabo waa shaqadeeda lagama yaabo marka shaqadeeda inaan ku ciyaaro this is my job lagama yaabo marka waxaanan ogeyn oo igu soo noqonaya inaan meel la soo fariisto waa laga yaabaa marka qaar bini aadan ahay xog beena in la ii sheego laakiin inta badan waxaan la soo fariisanayo waan ka soo fiirsadaa arrinkaana waxaan uga hadlay tan youtuber-nimada shaqadeeda markii laga soo tago wuxuu ahaa arrin aniga si gaar ah ii saameynaya oo waa la socotaana waa ogtihiin Ismaaciil meesha ku jiro inaan ku soo jiray Ismaaciil meesha ku jiro inaan ku soo jiray waa ogtihiin maadaama aan si fiican u garanayo meesha Ismaaciil ku jiro si gaarana way ii taabatay taa markii laga soo tagana Ismaaciil markii aan Sweden tagay waa uu isoo dhaweeyay showgeyga aniga leel bal ila xasuustaa waa run ahaantii walaal aad iyo aad u wanaagsan ninka isaga saaxiibaan Ilaahay ay yihiin anuu saaxiibaan nahay marka wallahi dareenkayga ayaan muujinayay markaan soo fariisanayay arrinkan aan ka hadlayay haddana waa idinku celinayaa maadaama walaashii wax kasta ee kaleer idin kaga dhigtay Ismaaciil hadda wuxuu u baahan yahay inaan u duceyno arrinkiisa meel fiican buu marayaa waxaa laga yaabaa inuu meesha sharci kala soo baxo isagoo sharci sitaba inuu kala soo baxo marka ducu nooga baahan yahay u duceyno qabiilka iyo balaayadii waxa la ordaysan iska dhiga wax kastana walaashii baa kaleer ka dhigtay oo dhageyno si fiican bay wada maqliyeen peace and love.